way Djibouti baan u imaaneynaa halkan madaxweyne Museveni madaxweynaha Uganda maalin dhaweeyto si ajiib ah buu ugala duulay aflagaado musharaxa African Union ku wasiirka arrimaha dibadda Djibouti Maxamed Cali Yuusuf Museveni hadalkiisi uu kala duulay Djibouti arag ay ku dhalisay arintaas maxaad nooga sheegi kartaa maxaas looga jawaabaa duraano warunta musharaxan Kenya ee Raila Odinga waxa weeyaan ayaa loo sameeyay xaflad waxa weeyaan lagu dhaqaajinayo kampaniisa oo Nairobi laga sameeyay oo rikan Uhuru Kenyatta uu sameeyay marka madax badan ayaa la soo casuumay madaxweynaha Soomaaliya kala waa diiday inuu yimaado oo ka cudur qaartay duraano marka kan Uganda waa yimiday marka meesha waxa weeyaan waa la soo casuumay waxa la loonseynayaa ama waxa weeyaan ada laga furayay ee kampaniga ninkan Kenyaga marka duraano wax loo joogin oo waxa weeyaan odagan Museveni waxa uu ka haray duraano madaxdi eegada saartay waxa Maxamed Siyaad Barre Xasan Guuleed Abdidoon Suwaari Dahab Daniel Aramoy duraano halkaas kaliiba maanta wax loo oran karo ka jooga marka waa nin lagu tilmaamin karo duraano xagga madaxa inuu wax uga dhadiyeeyo xogta ay madaxweynayaasha ay wala wadaagaan buu banaanka keenaa xasan sheekh waa kii aan ogeyn in xog militari oo ciidanka ah ay ka wal hadleen banaanka maantii dambe uu keenay oo fariir waxa weeyaan ku noqotay dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo waxa weeyaan geeskada marka ninkari duraano wuxuu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf inuu yimiday marka waxa uu qoodi waayay inuu xataa magciisa sheego uu ku tilmaamo wiil yar uu ku tilmaamo Djiboutiyan ayaa ii yimiday marka hadallo waxa weeyaan maqaamka nin madaxweynaha uu ku hadlo duraano waa laga mudnaa hadduu taageerayo waxa weeyaan ra'yigiisa iyo codkiisa uu siinayo Kenya xor buu u yahay laakiin in ninka shaqo talaba in Djibouti ay ixtiraamtay oo u tagtay ayaaba duraano ayaaba siyaada ahayd waayo ninka nin u taga waxa weeyaan nin diktaateer oo xagga ku xidhan oo cidla rabin cidla tartanta tartanba duraano markuu maqlo ninkani aada ayuu xanuunsanayaa maskaxda markuu uu maqlaba tartan ama midowga Afrika ama tartan Uganda ka dhacaya marka isagu khaasatanna dadkan Islaamka iyo Soomaalida iyo si aada ayuu u necab yahay in Maxamuud Cali Yuusuf maanta afarta musharaxa ee isku soo hadhay waxa weeyaan Kenya iyo Djibouti iyo Morsi iyo Comor duraano in Seychelles inuu arkay Maxamuud Cali Yuusuf fursad in ka badan uu leeyahay galaangal maadaama uu ku hadlay afaf badan Faransiis waa Carabi Ingiriis duraano intaasaa uu ku hadlayo madaxweyne ninka imika joogana Muuse Faqi waxa weeyaan nin francophone oo dowladda Afrikada ee Faransiiska ku hadla ah ee carabigana ku hadla ee Muuse Faqi ee dalka Chad u dhashay marka meeshan waxa maamuli karaya nin luqadaha maadaama midowga Afrika wadan badan oo caraba ay ku jiraan duraano marka nin luqadan carabiga iyo ingiriiska faransiiska garanay ma maamuli karayo dhikan oo dhigana waa kii aan ogeyn in Kenya laftigeeda uu ka noqon kari waayo marka madax maninka wadankiisi ka noqon kari waa duraano madax ee mar lagu sasabay Museveni dowladda Djibouti jawaab ma ka bixisay marka hadalada dhacdhaca uu u geystay wasiirka Maxamed Cali Yuusuf duraano way ka bixisay waxa weeyaan xogeyaha guud ee xisbiga talada ayaa wasiirka maaliyadda Elias Muuse Dawale ayaa bartiisa Twitterka X Twitterka loodhin jiray X ayuu soo dhigay in maanta madaxweyne Afrikaan ah ama geeska in xataa magiciisa uu qoodi waayo marka aad ayaan uga xumahay in maanta aad ku tilmaantid in musharax ii yimiday oo kooshahan walacabnay hadalladii duraano aad ayay dhammaan Djibouti iyo baraha bulshada aad ayay u gelgishay idaacadaha adduunka oo ku dhan ayaa soo qaatay marka waxba Maxamuud Cali Yuusuf ma dhimaasee bal maqaarkiisa ayay kor u sii qaadaysaa in xulafo ay Kenya iyo Uganda iyo ay yeesheen unbay annaka noo tilmaantay taana waxay dardargelin bayna sii gelinaysaa duraano inaan hawshii Maxamuud Cali Yuusuf la sii dheereeyo oo wax weyn meel dheer la sii gaadhsiiyo taana ficil ayay u baahan tahay ficilkiina uu bilaabmay duraano way Maxamed Cali Yuusuf baa wali taaganahay waa dhaweyd Maxamed Cali Yuusuf wuxuu yiri arrinta muranka Soomaaliya iyo Ethiopia ee madaxweyne Djibouti Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ahaynu haynaa xal halkii wuxuu noqday wareysi ay la yeeshay BBC qaybta Foxka waxa uu ku sheegay in Ethiopia annaga Djibouti aanu ogorgaraynay marinbiyood iyo dekad iyagu ay maamulo doonaan hadaan qaldanayn tajarro waliba afku ku dhufto tajarro marka
أفركاسي إثيوبيا دمع موسيقى رمها الدبد جيبوتي وكله واقعي أفركا إثيوبيا ما قالت مسه ولي ووأمان ما صعد درانو مرصدا جيبوتي مرسوين كده جيبوتي أدبي مرسوين كوبدين مرصدا تجورة مركي يجي وربا وحلو سمية درانو مدام حق حق يوحيتو إثيوبيا إن أي وحيالي أبيك أيوب عنك إثيوبيا madam xaqan kale ay ku soo dheertay jabuuti caasimadda inay baawurta ka soo baxdaan naagabku marka marsada tijoro inay xagga Itoobiya u shaqeysaa ayaa markii horeba ahayd heshiiskana uu ahaa marka tijoro haday isticmaalayaan durano Itoobiya wax ka hor jooga mid jirto oo jabuuti waxa weeyaan ilaha dhaqaalaha ay sameysay ee waaweyn ayay ka midiyeen marsooyinku marka marsada jabuuti tijorana Itoobiya waxa weeyaan 499 ayay u adeegaysaa oo adeeg doontaa marka taas ayuu ka hadlayaa Itoobiyaan ilaa maanta way kala soo degan durano marsada tijoora iyaga ayay u maamuxsan tahay indhaha iska haya inay sheegaan laakiin durano way isticmaalaan marsada tijoora way isticmaalaan way marka dhan kala fiiriyo Djibouti inta badan dhaqaalaha uu ku xiran yahay dekedaha iyo ganacsiga xeelada saldhig ciidan way siin kartaa ama marin badeed way siin kartaa oo intaas oo dalba marin badeed oo degan Djibouti oo عالمك جاينا جابان أمريكا فرانسيسكا تركيا ولا وده الجينة جبوتو يدنا غيبوا كنا وقتها لكن ده كده قارها مركل فيري ده بدل ما هو حقيقة بان هدي إثيوبيا بكده وما ده بناتها لسي ده قارها جبوتو ينو هوسو ده إدارة أنت هسي مو مقتدر ريت جبوتو درانو وحويان هشيس كمركل غربا وحويان ما دام أي جبوتو ما تقول ما ده بنانا أي تاي بقوليش كي إثيوبيا إنت أو بهن يا أريك إن adeeg inta ka badan ba Djibouti ay u baahan yahay in meelo kalena ay markii hore ay ka soo dejisan jirtay haday tahay Berbera iyo haday tahay Port Sudan ba Durano laakiin ka baasatiga dadka populationka Itoobiyaanka ee CB iyo Durano waxa uu keenayaa in ay raadiso had iyo jeer ba qofkuna moogsoota marka uu ka soo adeeganayo meel kale iyo marka uu isagu meel uu madax bannaan yahay uu ka adeegsanayo waxa weeyaan labay kala tahay marka iyagu waxay rabaan mid ay maamulaan oo meel ay kareystaan ay rabaan iyo sidoo doona ay u maamulaan taana waxa weeyaan durano tuu heshiisada caalamiga kulli marka ay base military iyo waxa weeyaan dekad ay isku dhex jirto durano taas waxa weeyaan tuu macquul ahaanin dalka saba dalna ma siinayo in waxa weeyaan base military oo dalka jaarkiisa durano maadaama ay bad lahayn Itoobiya wadamada bad lahayn ee magaranaysa Afrika ku yaalada wadana kale ayaa isticmaala laakiin kama isticmaalaan waxa weeyaan base military ahaan ama marin biyood military ahaan ma isticmaalaan ee dhaqaale ahaan ayaa isticmaalaan laakiin Maxamed Cali Yuusuf hadalka Maxamed Cali Yuusuf waxa ku jirtay inay siinayo marin biyood iyo dakada ayagu gaar u maamulanayaan marin biyood marka la yiraahdo ciidama soo gala okay durano tani horta waxay imanaysaa in maadaama marinkan MEU gan ay la saxatay Soomaaliland durano ayaa waxa weeyaan arrimahani wareysigu ay daba jooga imika heshiiskan Turkigu laftiisu isagu inuu galaangal uu soo yeesho oo waxa weeyaan wadamada mandaqada laftiisu Turkigu maadaama heshiiskan ay Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex waday bal inuu isaguna kulba u furdaamiyo durano ayaa meesha taalla oo Turkigu isagu kama maqlo ama Djibouti la soo xiriiro ama wadamada kale la xiriiro marka bal arrintan sidoo loo furdaamin lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya meeshan ay gaadhay maalba maanta ka dambeysa durano ay sii xumaanayso oo iminka shirkadihii diyaaradaha had iyo jeer maalmaha waa la socotaa marka in bal xisaabdaan bal si uu loo qaboojiyo Itoobiyaanguna durano haddii dhan la eego markan heshiiska la saxanayeen Soomaaliland wax weeyaan xagga Djibouti waa tii wax weeyaan mar qudhun ku baraarugtay.